السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألك معك سلام يا دمان أرداد الصوماليات. سلام كدب وأنا جواه أستاذ محمد عبد الغنى. يوم مادة إني في سيس كعيد دوسي السرة فصل كا الله بيتبنات. جبتر كلون واه جبتر لغو مجابو reflection of light كله عشان كإليس كا أما وعشاء إليس كا. رنتي واحد إذا the reflection وكسو هذا اللي قيوا وكل بحايو ببريشيس كيسة وكسو هذا اللي كدب وعن كسو هذا اللي واحد إذا and refraction كان لو قيبنا اي واحد لياده and واحد لياده concave lens iyo convex lens middle بحير كيسي دمنيش كيسة واسو عرقني كدي واحان قلي دونا واحد لياده rules كاما شرعية ده for drawing images in a convex lens شرعية ده انت بدان مركز صور كلا سمين ايو اما هما كده صورة ده مركز سمين ايو مراية ده واحد لياده اما ده بكاعة ده قول حدا طور تله مركي images كيسة لسمين ايو waxaan mar doonaa wax la yiraahdo saddexda xeerna waxaan ku soo baranay wax la yiraahdo chapter 4 ayaan ku soo baranay oo loo yaqaan reflection of light kaas wuxuu ahaa mirror kana wuxuu yahay wax la yiraahdo lenses waa saas aad ku kala duwayeen laakiin xeerarki ama sharciyadi midba la marinay isku mid ay ka yihiin hadaan fiirino diagramyada aan fiirino kadib warkaan hal mar ayaan ku soo noqon doonaa diagram koobaad kan wax loo yaqaan wax la yiraahdo waa principal axis key وأدي الدحاتكي أيا كان لو يقنا كذب مرايدنا وحلو يقنا وكونكيفلنسي كونكيفلنسي أبو حقي كرنا دبل كونكيفلنسي أيا دي كرنا أم باي كو عند كونفكس لنسي مرايدنا وحلو يقنا وكونفكس لنسي أما دبل كونفكس لنسي أما باي كونفكس لنسي لبده وادي كرنا سيدا أوجدنا لايت أيا وحلا دقي ملان عينين وملهانا أم يفتينا أيا لدقي لايت كي وحسو بحي فلار لو يقنا إن سيدي انتري أيو كاني kadib wuxuu ku dhuftay incidence-ga mirror-ka ayuu ku dhuftay mirror lens-ka ayuu ku dhuftay bikaacadi waxay sameysay wax liidada bending qalloocidi wuxuu soo maray wax liidada principal focus-ki ft ayuu soo maray qalloocidi waxa leena marka xeerkan waa xeerka koobaad falaarta koobaad oo ama incidence ray-di koobaad waxa baa la noqonay principal axis-ki way cashadeeda kadib waxa mar doonta wax liidada principal focus-ki xeerka labaad sida hadda u jeedno sidoo kale waa kana waa principal axis-ki kadib kan waxa loo yaqaan waa convex lens-ki waa muraayadeen bikaacadeen turta lahayd waxa la soo dhaxmaray wax la yiraahdo falaar oo loo yaqaan incidence ray waxa soo martay wax la yiraahdo optical center oo ay soo martay xeerka labaad sidoo kale asaga hadana wuxuu leeyahay wax la yiraahdo principal axis key kadib muraayadan waxa loo yaqaan convex lens ayaa loo yaqaan incidence ray dadii waatana waxa soo martay wax la yiraahdo principal focus key soo martay kadib muraayada markay ku dhacantay ee qalloocsan ay sameysay waxay baar la noqotay wax la yiraahdo principal axis key marka saddexda xeer waxaan ku soo baranay reflection of light ayaan ku soo baranay haddana waxaan ku baran doonaa wax la yiraahdo refraction of lens ayaan ku baran doonaa waxaan dhigi doonaa marka qodob ayaan ku magacaabi doonaa qodobkan koowaad iyo sawirkan koowaad way isleeyihiin qodobkan labaad iyo sawirkan saddexaad way isleeyihiin qodobkan saddexaad iyo sawirkan labaadna way isleeyihiin waxaan dhigi doonaa marka a ray of light traveling parallel to the principal axis falaar ilays oo ku socda lay soo barbare barbara la ah wax la yiraahdo dhidid dhaxadka after refraction wacashadeeda kadib through the ray of light pass through falaartii markay wacato kadib waxa laadkii wuxuu mari doonaa wax la yiraahdo second principal focus of lens dhidid dhaxadka labaad oo bikaacada ayuu mari doonaa sida hadda meesha noogu muuqato waa kana dhidid dhaxadka labaad ee bikaacada ayuu maray waxa ka fiirisa marka wax la yiraahdo c figure 5.23 waa sawirka hadda noo muuqo qodobkeena labaad waxaan dhigi doonaa array of light parallels which first pass taasoo marka hore soo mari doonto through the first principal focus sida hadda u jeedno waa kana wuxuu soo maray wax la yiraahdo dhidid dhaxadkii ayuu soo maray oo loo yaqaan kulmis dhararka ayuu soo maray oo loo yaqaan principal focus-ki ayuu soo maray oo loo yaqaan ft kadib maxaa dhacaayo ee muraayadii ama bikaacadii turta lahayd after refraction way cashadeeda maqluucsakeeda kadib the ray of light travels parallel to the principal axis waa kana markay wacato kadib waxay baara la noqotay principal axis key ayay baara la noqotay sida aan hadda u jeedno figurekan waa kana asagana waa figurekan aan soo jeedo qodobkeena saddexaad wuxuu noo tilmaami doonaa noo sharxi doonaa diagramka saddexaad labaad ray of light parallels which pass through taasoo mari doonto optical center ee bartamaha ama xudunta aragga iyadoo mari doonto oo convex lenses ee bikaacada turta leh does not suffer any refraction wax way casha kuma dhici doonto ma weecan doonto tooskeeda ay u socon doontaa but through the lenses-ka ayay kusii socon doontaa bikaacada ay kusoo socon doontaa without refraction ayadoo wax way casha ku dhicin si figurekan aan aragno meesha hadda noogu qoran inta marka xeerarkan maadaama aan ka soo baxnay
ama sharciyadan aan ka soo baxnay waxaa geli doona marka waxa la yiraahdo qaabkii loo dhisi lahaa qaabkii sharciyada sadda aan soo baranay qaabkii loogu dhisi lahaa waxa la yiraahdo muraayadii tuurta lahayd bikaacadii tuurta lahayd qaabkii loogu dhisi lahaa oo maxaa loo yaqaanaa marka construction of images qaab dhismeedku maagada in convex lenses ee bikaacada tuurta leh by ray diagrams iyadoo lagu sawiri doono diagramyo ama shaxano iyadoo lagu sawiri doono ayaan arki doonaa marka ilaa iyo waxaan qaadan doonaa 7 qodob ayaan qaadan doonaa sida aan ku soo aragnay chapter-keena 4 sida aan ku soo aragnay koo waxaan dhigi doonaa when the object is at infinity objectiga marka la dhigo meel aan la garanayn ama aan cayinayn marka la dhigo sida ma objectiga marka la yiraahdo ma cayina that means macnaheedu waxa laga wadaa principal axis kan meel kama saarna principal axis kan meel uu ka yaalo kuma muuqdo maadaama uusan la garanayn ama uusan oolin ayaa waxa lagu magacaabaa at infinity lama yaqaano laakiin wuxuu soo deynayaa wax la yiraahdo light ama flareless ama electricity ray ayuu soo deynayaa sida u jeedo flareta koowaad waatana waxa ku dhacday lensiskii kadib waxa sameeyay bending f1 ayaa f2 ayaa ma 2 f2 ayaa imaaday flareta iska dhaaf oo mid labaad waatana sidoo kale ayadana markii ku dhacday lensiskii bending ayaa sameeyay f2 ayaa imaaday midan iska dhaaf waa principal axis key ila principal axis kan anaga hadda maxuu noogu tagay yahay 2f1 iyo f1 iyo f2 iyo 2f2 that means meshan hadda anaga waxa noo yaali jiray markii aan marayna chapter-keena 4 si ayaa noo taalay sidana waxa loo yaqaanay wax la yiraahdo center of the curvature xudunta xudsanaanta ayaa la dhigi jiray hadda waa kana intana waa c hadda booskoodii 2f1 ayaa ku bedelanay 2f2 waa ku bedelanay laakiin f1 iyo f2 dan ayadoo 1 iyo 2 aan lahayn ayaa noo taalay marka muraayadan saa ugu jeedno sheyga hadana flaartika la waatana markii ku dhacday muraayadii qalooc ayay sameysay f2 ayay aaday flaartika la waakana markii muraayadii ku dhacay lenskii markii ku dhacay qalooc ayay sameysay dhamaan waakana markii imagekii wuxuu ku wada aruray f2 ayuu ku wada aruray imagekii wuxuu ku wada aruray f2 ayuu ku wada aruray xeerkeenii chapter-keena 4aadna sidaan oo kale ahaa f2 ayuu f ayuu ku aruray laakiin muraayadii horteeda ayuu ahaa laakiin hadda waa lenskii gadaashii dambe ayuu ka sameysay doonaa xeerka marka maxaan dhihi doonaa ama sharciyadiisa maxaan dhihi doonaa ko the flowing are the characteristics kuwana waa xeerarka ama sharciyada of image formant ee humaaga samaysmay ama dabeecada lagu fahmayo humaaga samaysmay ko humaaga samaysmay waxa leenahay waa real image is real waa mid real ah image is inverted image waa qalliban yahay ama waa dabagadis haddii objectiga kor u taagan yahay image ka madaxiisa hoos ayuu mari doonaa waa qalliban yahay the image is diminished to the point waatana saa u jeedna imagekeeni waa pointi ama bar yar waaye qodobkeena ugu dambeeya 4aad waxa leenahay image format at f2 waa kana wuxuu ka samaysmay f2 ayuu ka samaysmay on the other side of lens dhinaca kale ee bikaacada sababtoo ah dhinacan waa in front of the lens waa laakiin dhinaca kale maxaa waaye waa behind ama other side waaye inta kabacdi maxaa loo isticmaalaa marka objectiga marka la dhigo meel aan cayineyn maxaa loo isticmaalaa it's used waxa loo isticmaalaa as a bending glass inta badan waxa lagu sameeyaa waa muraayado ama lenses inta badan heat laga dhaliyo wax gubo waa maxaa dhici doona marka when rays of light markii falaaraha elays of the sun ee qoraxda are passed through a maran it iyada ee maran and beams of vapor warqad gabar ana is placed la dhiga at f2 waa kana f2 ayaa la dhigi doonaa laakiin falaaraha elays xagee soo mari doonaan lenseska ay soo mari doonaan kadib warqad ama gabal vapor waxa la dhigi doonaa f2 dusheeda ayaa la saari doonaa on the other side ee dhinaca kale lensiska the vapor catches fire vaporkii ama warqadii inta la dhigay waxay qaban doontaa dabkii ama kuleylka ay qaban doontaa this is because maxaa yeelay the heat radiation and shucaaca kaafalka ama waxa la yiraahdo shucaaca heatka ama kaafalka kulka focus wuxuu diirada saari doonaa on vapor warqadii ayuu ku aruuri doonaa warqadiina waxay sameyn doontaa waxa la yiraahdo burning gubasho ayay sameyn doontaa warqadii isla qodobkeena labaad waxaan ku jirnaa weli qodobkeeni at infinity awli aan taagnahay maadaama ki hore uu parallel ahaa kan parallel ma aha chapter 4 waa ku soo aragnay kadib falaarahan qalooc ayuu ku imaan doonaan si aad u jeedno falaartan waxay sameysay waxa la yiraahdo initially dirida way imaaday muraayad ayay ku dhacday waxay sameysay waxa la yiraahdo bending qalooc ayay sameysay falaarti kale oodi ayaa la soo mariyay center of the curvature kale soo mariyay kadib labadoodii waxay ku kulmeen bartaasi ku kulmeen oo ah waxa la yiraahdo f2gi waxay ku kulmeen f2gi ayay ku kulmeen meesha marka f2gi ay ku kulmeen sida chapter-keeni oo reflection of light aan ku soo aragnay xeerka labaad waa isku mid marka maadaama qalooc uu ku imaaday ayaga markii image-koodii isla meesha uu ka samaysmi doonaa xeerkooda marka maxaan dhihi doonaa
the following are the characteristics of the image format kuwan waa dabeecadaha lagu fahmayo umaga ama image ka samaysmay kadib waxaan dhigi doonaa the image is real image kina waa mid real ah the image is inverted image kina waa mid dabagadis ama qaliban the image is highly diminished image kina waa mid aad u yar image kina waa mid aad u yar the image is format image kuwa ka samaysmay at the second focal plane waa kana focal plane inta badan xeerkiis waxa lagu garan jiray barbardhigular ayuu ku noqonayaa qoton ayuu ku noqon doonaa ft ayuu qoton ku noqon doonaa sida kii hore aan ku soo aragnay kale on the other side of the lens dhinaca kale ee bikaacada asagana maxaa loo isticmaalaa kaas maxaanaane maxaa loo isticmaalaa inta badan waxaa lagu gubaa waxa la yiraahdaa burning papers warqadaha ayaa lagu gubaa heatna waa laga dhalin karaa kan isis waxaa loo isticmaalaa as an object sida shay lens ee bikaaco telescope waxaa loo isticmaalaa inta badan asagana diirada ayaa loo isticmaalaa shayada inta badan fogaan dheer fogaan araga oo wax lagu arko oo inta badan la isticmaalo meelaha masaafooyinka aad u fufug loo isticmaalo ayaa asagana sidoo kale loo isticmaalaa inta badan waxaa isticmaalo dadka navigationka badmaaxiinta telescopeka waxaa isticmaala dadka navigationka badmaaxiinta iyo waxaa kaloo isticmaalo ciidamada inta badan territorial area markii dhulkii la fiirinayo ama areadaas ama aagga adiga kugu wajahan oo dhan haddii wax ay kugu soo socdaan waxaasoo dhan ayuu wuxuu sameeyaa imidkoodii ayuu kuu soo aruurinayaa meel dhowna uu ku keenayaa qodobkeena saddexaad uu loo yaqaano c when the object is beyond the 2f markii objecti la dhigo f2 gadaasheeda marka la dhigo but not at infinity laakiin ma aha wuu cayimaya markaan not at infinity laakiin ma aanan dhaa not at infinity markaan ma noqonaya midaan cayneyn ma noqonaya wuu cayiman yahay meel ayuu yaalaa marka sawirkan adiga sawirta waa qaldan yahay waxaa la yidhaahdaa edan iyo bidan inta keena booskan keena kasoo fogeeya siida kasoo fogeeya sawirkan saxa adinka insha allahu sawirkan halkan la soo dhigo waa qaldan yahay f ma saarno f tuuda ma saarna f tuuda gadaasheeda keena bartaas hadda idin calaameeyey bartaas la soo dhigo kadib maxaa la samayn doonaa objectigan meeshaan u yaalaa waxaa loo qaadan doonaa sababtoo ah waa beyond to f2 hadda waa kanaa muxuu dul saaran yahay ad f2 wa f2 maaha marka waa beyond to f2 wa intuu yaalaa meeshaas keena adiga sawirkan bartaasoo dhiga imagekiisana waxaa laga rabaa hadhow inaad kasoo saartaan waxaa la yidhahda inta u dhexayso f2 iyo to f2 dhexdooda halkaasaa laga rabaa imageki inaad kasoo bixisaan halkaas keena imagekiisana sidoo kale marka objectiga maxaa la dhigay sida fta gadaasheedii to f1 gadaasheedaa la dhigay intuu noo yaalaa muxuu sameeyey falaarta koowaad waxay baaral noqotay principal axiskii kadib waxay soo mari doontaa waxa la yidhaahdo to f2 to f2 ayay soo mari doontaa falaarta labaad ayadana sidoo kale maxaa la soo mariyey optical center la soo mariyey kadib labadooda waxay iska jari doonaan meesha ay iska jaraan oo bartaan ku aadi doonto ayuu imagekeena looga soo bixi doonaa xeerkii afraad xeerkii labaad oo waxaa u fiirisaan reflection of light u fiiriya center of the carvenger markii gadaashiisa la dhigo imagekeena wuxuu kasoo baxayay waxaa la yidhahdo c iyo f1 dhexdeeda c iyo f1 dhexdeeda kasoo baxay marka haddii f2 gadaasheeda la dhigay sidoo kale wuxuu kasoo bixi doonaa waxa la yidhahdo f2 iyo 2f2 dhexdooda kasoo bixi doonaa halkaas imagekaas la soo dhigo sawirkan diba loo soxo sawirkan diba loo soxo marka xeerarkan la isticmaalay xeerarkee waa xeerkii koowaad iyo xeerkii saddexaadaa la isticmaalay xeer koowaad iyo xeerkii saddexaad xeer koowaad muxuu ah falaarta koowaad waxay la noqonaya barrel axis principal axis ay barrel la noqonaya kadib principal focuskii soo maree dherer kulms dherarkii soo maree falaarta labaad center of the car waxa la soo mariyay optical center kadib labadoodii meesha ay ku kulmaan oo bartaan noqon doonto ayuu image ka samaysmi doonaa the following are the characteristics of the image format kuwan soo socda waxay noqon doonaan xeerarka ama sharciyada lagu garanayo sawirada noo soo baxay ama characteristics soo baxay kow maxaa leenahay waa real image laba waxaa leenahay waa inverted waa mid qaliban saddex maxaa leenahay image is diminished imagekeena muxuu noqonayaa mid yar ayuu noqon doonaa the image is formed imageka wuxuu ka samaysmi doonaa within inta u dhexayso two and two f2 waa kana waa meesha idin sheegay halkaasaa ka samaysmay imagekan objectigana ka fogeeyo two f1 ka gadaashiisa ka fogeeya imagekeena marka wuxuu kasoo bixi doonaa waxa la yidhahdo two f2 iyo two f2 ayuu kasoo bixi doonaa on the other side of the lens waa kana waa dhinaca kale ee lenseska ama bikaacada ayuu kasoo bixi doonaa asagana marka maxaa loo isticmaali doonaa itusidan waxaa loo isticmaalaa in the photographic camera kaamerooyinka inta badan marka qofka sawirada laga qaadayo masaafada qofka loo jirsanayo waxa waaye waa laga fogaanayaa meesha masaafada qofka loo jirsado ayaa inta badan noo sheegayaa waxaana loo isticmaalaa markii qofka camera looga qaadayo image looga qaadayo xeerkeena d waxaa leenahay when the object is located at f2 waa kanaa marka objectigii
markaan waxaa la dhigay F2F1 korkiisii ayaa la dhigay, 2F1 korkiisii ayaa objectiga la dhigay. Xeerkii marka muxuu ahaan jiray falaarti kubad waa tana, waxaa la tahay principal axis key, barrel waxaa la tahay principal axis key. Luqadkeeda kadib waxa uu soo maray principal focus key ayuu soo maray, culmis dhererkii ayuu soo maray. Kadib hadana falaarteena labaad waxaa leenaa waxaa la soo mariyay optical center key, ayaa la soo mariyay labadooda meesha ay ku kulmaan intay waay. Waa 2F2 ayuu ku kulmeen, waxay ku kulmeen, waxa la yiraahdo waa 2F2 image meesha ka soo baxay. Chapter 4 iyo chapter kan xeerarka hadaan arimayno waa isku mid. Objective waa kana, maadaama inta la dhigay falaarta koobaad baral waxa la noqonaya principal axis ay baral la noqonaya, nuqudkeedu waxa soo maraya principal focus kuro soo maraya. Falaartii labaad oo objective ka soo baxday optical center key soo martay, waxay kadib ku imaan doontaa ama ay iska jari doonaa wax la yiraahdo inta uu wax iska jari doonaa wax la yiraahdo ama ku aruri doonaan 2F2 ayuu ku kulmi doonaan ama ku aruri doonaan. Characteristics-kiisa ama xeerkiisa asagana sidoo kale muxuu noqon doonaa? Koo waxa leenahay the following are the characteristics. Kuwan waa dabeecadaha lagu fahmayo of the image form ee umaga samaysmay. Koo waxa leenahay real image, laba waxa leenahay waa inverted, saddex waxa leenahay image kaada is the same size as size of objective. Objective iyo image soo baxay waa isku mid, sida hadda u jeedna waa kana waa isku cabir. Objective image ki waa kana soo baxay, objective-ina waa kana isku cabir waa. Marka waxa leenahay waa same size, waa xeerkii chapter 4 ayuu la mid yahay. Waxa loo isticmaalaa marka asagana it's used, waxa loo isticmaalaa in territorial telescope waa kana. Inta badan ciidamada markii wadamada la difaacayo kale meelaha inta badan ciidamada xuduudaha joogo ayaa inta badan isticmaalo waa telescope ama diirad inta badan isticmaalaan, oo imageyada ama fogaan aragga meelaha aad ku fog imageyada yaalo ama waxyaabaha soo socdo ku tusinaya ama ku soo bandhigayo kuna soo aruunaya araggoodii. For erected waa mid taagan, and the inverted haddana muxuu yahay waa dabagadis ama waa qalliman yahay. Image format wuxuu ka samaysmi doonaa, and the object lens sheegaas wuxuu ka samayn doonaa of the telescope. Telescope-kii ayaa lagu soo aruurin doonaa dhammaan aragyo dhan waa lagu soo aruurin doonaa waana lagu keeni doonaa. Waxa uu yahayna waa wax la kala fahmi karo waa. Marka inta badan asaga waxaa loo isticmaalaa territorial telescope ayaa loo isticmaalaa. Qodobkeena E, when the object is located between 2F1 and F1 waa kana saa u jeedid. Objectigii kan saa u naqaano wax loo yaqaana waa principal axis-kii, tana wax loo yaqaana waa muraayadii oo aan dhehe waxa la yiraahdo lenses-kii. Maxaa dhexdooda la dhigay marka waa kana? Objectigii dhexdooda la dhigay waa 2F1 iyo F1 dhexdoodii ayaa objectigii la dhigay. Falaarta koobaad waxaa baaran la dhigay principal axis-kii, lenses-kii markii ku dhacday waxay soo martay principal focus-ka ayaa soo martay. Kadib hadana waxa la sameeyay falaarta labaad waxaa la soo mariyay optical center-ka ayaa la soo mariyay. Labadoodii marka meesha ay ku kulmeen waa meeshan meesha image-ka looga samaysmay. Marka hadda waa kana 2F2 gadaasheeda ayuu image-ka nooga soo baxay, 2F2 gadaasheedii ayuu image-ka nooga soo baxay. Mar walba image-kaada waxaa ka raadisaa falaaraha meelay iska jaraan, labada falaarood markay soo noqdaan meesha iska jaraan ayaa ka raadini. Falaartana hadda koobaad waa tana markaan soo cabirnay ee lays ku dhacday kadib baninay samaysay F2 ayaa soo mari doontaa siwa, tana owdi ayaa la soo mariyay oo optical center-ka la soo mariyay ayadana soo wad. Bartaas labadooda iska jareen ayaa wax nooga soo baxayo waxa la yiraahdo image-keeni. The following are the characteristics, kuwan soo socda waa astaamaha ama dabeecadaha lagu fahmo of the image former umaga samaysmay. Marka maxaan dhihi doonaa ama umaga samaysmay maxaan ku magacaabi doonaa? Koo waxaa leenahay waa real image, laba waxaa leenahay waa inverted, saddex waxaa leenahay the image is enlarged. Sababtoo marka hadda la fiiriyo image-ki iyo objectiga image-ka weyn waa kana, objectigii waa yaryahay, image-kiina maxaa waaye waa weynaaday. Image-kiina waxaa leenahay waa enlarged ama waxaa leenahay bigger than, wuxuu ka weyn yahay the size of objective. Objectigii ayuu ka weynaaday image-kaadii. Afar waxaa leenahay the image is formed beyond 2F2 waa kana, image-kiina wuxuu ka samaysmay 2F2 gadaasheedii ayuu ka samaysmay, 2F2 gadaasheedii ayuu ka samaysmay. Mar walba image-ku waa isbedelaa, waxa bedelaya objectiga. Mar walba objective lagu soo dhaweeyo muraayada ama lens lagu soo dhaweeyo image-kaadu waa weynaanaa. Mar walba objectigan laga fogeeyo muraayadana image-ka wuu yaraanayaa. Qodobkeena ugu dambeeya waxa leenahay wuxuu ka samaysmi doonaa but not infinite at infinity, maaha mid cayiman. On the other side, dhinaca kale ayuu ka samaysmi doonaa lenskii, and it's used, waxaa loo isticmaalaa on optical projector. Inta badan projectorka ayaa loo isticmaalaa, waa aragnay inta badan jaamacadaha aad u isticmaala projectorada, waa aragteen sawiradii oo wixii yareeraa ama farta yareereed oo dhan wuxuu ka dhigayaa far waaweyn, waa slide projector. Soo kana farta yareer ama slide disk ayaa inta badan waa aad u waaweynaya. When an image enlarged, when an enlarged image, marka image kaad aad u weynaado of the small slide, waa kana slide yar ayuu weynaan doonaa. In the form of the screen, kaasoo dul dhigi doona ama kasoo dul saari doono shaashada dusheeda. Marka asaga xeerkaana
inta badan waa xeerarka projectoriska qaabka u shaqeeyaan waa qodobkeena ugu oo f ah when the object is located at f1 waa kana marka fiiri hadaa in buu ah 2f1 iyo f1 dhexdooda hadda maxaa la sameeyay f1 ayaa la dul saaray f1 ayaa la dul saaray waa kana marka xeerka koowaad mar walba qaado waa kana waxaa laga dhigay parallel flarta koowaad waxaa parallel laga dhigay principal axis key kadib waxaa la soo marinaa principal focus ayada qasab waa mar walba parallel kala dhig principal focus kana soo mari kadib xeerka maxaan isticmaalay xeerka saddexaad oo ah oodi ayaan soo marinay kadib toos ayuu u baxay meeshan marka macallin wax image kama jiro sababtoo ah flari waa kana parallel noqdeen hadii flartan labada way iska soconee hadii flartan labada way iska soconee weligeed meel ay ku meet groweyaan ama ku kulmayaan ama iska jaraayaan ma jiraayo ma jiraayo goorma waa marka objectiga la dhigo efta dusheeda chapterkani shanaadni sidoo kale u ahaa waa isku xeer waxba kuma kala duwanaa meesha muraayada lensiska ah kaas wuxuu yahay waxa la yidhahdo mirror the flowing ka aad characteristics waxa aan u dhana asaba dabaal ugu garan doono of the image form uma kala sameeyay ko waxa lana image kan waa real waa mid daba image kan waa inverted waa mid daba gidi sama qaliban image is formed image wuxuu ka sameeyay at infinity image waa jira laakiin image kan image cayiman ma aha on the screen on the other side of the lens wuxuuna ka sameeyay dhinaca kale ee lensiska ee bikaacada uu ka sameeyay the image ka sameeyay is highly allergic waa image aad u weyn waa image aad u weyn sababtoo ah image cayiman ma aha lama garanayo meel uu ka soo baxay waxaan u doonaa marka asagana institute waxa loo isticmaalaa in search light iftiinada inta badan wax lagu baaro ama wax lagu raadiyo ayaa aad loo isticmaalaa marka light kan ama iftiinadan waxa aad u isticmaalo ciidamada ayaa aad u isticmaala xataa waxay ugu xiran yihiin qoryahooda ayay ugu xiran yihiin light ka iftiinka uu leeyahay waa mid aad u xoogan hadduu aad loo ifiyo iftiinkiisa qofka xataa sometimes haddii hal mar lagu ifiyo wax si fiican uma arkaayo asay marka maxaa leenahay a powerful lamp waa laambad awooddeeda aad u sarayso balaysa la dhigaayo at the principal focus of the convex lens xagee la duldhigayaa efta dusheeda ayaa inta badan la saaraa kulmis dhererka dushiisa ayaa inta badan la saaraa when a powerful parallel beam marka falaara ba parallel ah ee awood buuxdale of the light is blazed is produced lasoo saaro marka asaga inta badan waxaa loo isticmaalaa wax la yidhaahdo surge lights ayaa loo isticmaalaa qodobkeena kale ee ugu dambeeyo waxaan qaadan doonaa wax la yidhaahdo g when the object is located between the optical center and the first principal focus waa kana marka maxaa la dhigay principal focuskii koowaad iyo owdii dhexdoodii ayaa markaan objecti la dhigay waxaa la dhigay markaan dhexdoodii ayaa objecti la dhigay maxaa dhici doona markaan waxaa dhici doona fiiri xeerka koowaad kow isticmaal waa kana flaarta koowaad wuxuu ku dhacay lensiskii ha ka cabsanin mari principal focuskii mari principal focuskii mare flaarta labaad maxaan samaynay owdii ayaan soo marinay waxaan soo marinay waa la yidhahdo owdii ayaan soo marinay optical centerka ayaan soo marinay maadaama aan soo marinay waxaan samaynaynaa marka kan waxaa dhacay marka virtual image aa dhici doono kadib markuu meeshaan ku dhacay waxaan samayn doonaa araggii dibaan u cabiri doonaa gadaal u aadi doonaa haddana sidoo kale kan oo kale araggii gadaal u aadi doonaa meeshaan ayay ku kulmeen imagekii waa halka mar uu imagekeena uu noqonayo wax la yidhahdo virtual image halka mar uu noqonayo imagekeena wax la yidhahdo virtual image waa marka la dhigo objectiga xagga la dhigi doonaa f1 iyo o-da dhexdooda marka la dhigo sababtoo imagekii mar walba imageka la dhawaayo wuu sii weynaanayaa wuu sii weynaanayaa gadaal ayuu aadayaa marka hadda kan wuxuu noqday virtual image falaarta koowaad waatana waxay samaysay bending principal focuskii ama 2f2 ayaa soo martay falaarta labaad waatana optical centerka ayaa la mariyey kadib waxaan samayn doonaa falaartan markay qalooci ay samaysay qalloociidaan gadaala u cabiraynaa qalloociida maxaan samaynaynaa gadaalaan u cabiraynaa tana sidoo kale gadaalaan u cabiraynaa meeshaan labadooda markay iska jaraan waa isjari doonaan haddaa mid walba sii dheereeyo sii dheereeyo bartankan bartaana iska jari doonaan bartaan iska jarayna waxa iga samays maayo waxa la yidhaahdo imagekii ama humaagii ayaa iga samaysmi doono waxaan dhihi doonaa marka the flowing and the characteristics waa dabeecada ama asmaa lagu garan doono of the image format humaaga samaysmay kow maxaa leenaa humaagan ama sawirkan maxaa leenaa number one sawirkan waxaan dhihi doonaa number one wuxuu noqon doonaa virtual image laba waxaa leenaa waa erected waa taagan yahay sababtoo ah waa kanaa fiiri objectiga waa kanaa waa taagan yahay imagekiina waa kanaa imagekiina waa kanaa waa taagan yahay objectiga waa kanaa waa taagan yahay marka maxaan dhihi doonaa imagekeena wuxuu noqon doonaa waa virtual laba waxaan dhihi noqon doonaa waa erected saddex waxaan dhihi doonaa waxa la yidhahdo enlarged waa mid weyn waa markana waa ka weyn yahay waa mid enlarged ah the image formed aa lagu dhahay isformed image wuxuu ka samaysmay on the same side as the object waa kana marka fiiri objectigii iyo imagekii isku dhinac ayay ka samaysmeen objectigii iyo imagekii
isku dhinac ayay ka samaysmeen waxaan dhihi doonaa marka kan dalasibika calan actis waxay ku dhici doontaa ase simple microscope inta badan waxa loo isticmaali doonaa wax laydhaahdo microscope weynayso ayaa loo isticmaali doonaa angiosteer waxa loo isticmaali doonaa fudufrowin shaciirkan ama shanta qodobo soo socdo ayaa loo isticmaali doonaa ko angiosteer waxa loo isticmaalaa in sin in loo arko clearly si nadiifa the weave patterns of the cloth inta badan dadka dharka sameeyo ama dadka dhurka dunta a sameeyo inta badan ayagaa xirto shayadii marku muxuu u sameynayaa ilaa waa aragtan hadda dunta markii irbada la gelinayo kale ama la waxeynayo kale qofka waxa waaya haddii argiis uu yaray okiyalaha uu qaato shaygii duleelkiisi aada ugu weynaynaya wif waxa waaye waa dadka dharka sameeya waa wif batanis dadka dharka narshadeeya ama habeeya of the cloth inta badan waxay isticmaalaan okiyalaha loo yaqaano lensiska ayay isticmaalaan ama aragas ayay isticmaalaan laba waxa leenay jisir waxaa isticmaala by balmilisti inta badan dad waxaa jiro quraafaalayaal ah oo inta badan to study siday ugu daraasayaan limes of handy calacalaha gacmaha inta badan waxay ku ogaadaan ay leeyihiin gacantaada firi ay ku leeyihiin calacashaada waxay leeyihiin meeqa xarijimooda marayso waxay ku leeyihiin intaanoo wiila kula dhalatay intaanoo gadhurda kula dhalatay inta badanna saasoo kale waa loo isticmaalaa qodobkana saddexaad waxa leenay jisir waxaa loo isticmaalaa for reading fine printis warqadaha sida fiican loo daabacayna waa lagu akriyaa warqadaha si fiican loo daabacayna maxaa waaya waa lagu akriyaa itisisid waxa loo isticmaalaa to study lagu daraasaya biological species markii noolaha la baarayo nooca uu yahay waa aragteen hadda gooryaanka kale markii la baarayo sacarada kale markii laga baarayo intaasoo kale biological species waxyaabaha noolaha ah inta badan markii baaritaanka lagu samaynayo asagaa la isticmaalaa sajaa sida part of a flower qeybaha ka mid a ubaxa intaas waxaan uga baxaynaa sharciyadeenii ama xeerarkeenii toddoba xeer oo loo yaqaanay wax la yidhaahdo muxuu ahaaye image constructionkii oo aan ku dhisayna wax la yidhahdo convex lenskii intaa kadib waxaan geli doonaa wax la yidhahdo sign conversion isku beddelka calaamadaha for lenses ee bikaacooyinka the following kuwan soo socdo are sign conversions waa isku beddelka calaamadaha for measuring lagu cabirayo the distancy fogaanta in ray diagrams ee sawirada ama shaxanada falaaraha for lenses ee bikaacooyinka marka qodobadan waxaan kusoo aragnay chapter 4 xeerkii chapter 4 bisaan qaadanaynaa wax kaloon qaadanayna malaha ko waxaa leenahay do waxa loo yaqaanaa object distancy always waa positive ah di waxaa leenahay waa positive waa goorma imagekeeda markuu yahay real di daada waa negative goorma waaye imagekeeda markuu yahay virtual f taada waa positive goorma waaye muraayada markay tahay convex lensy waxaa ogaataa xeerarkan iska ilaali chapter 5 markaa marini ftena positive ed goorma ahayd muraayada markay ahayd concave muraayada markay ahayd concave waa positive laakiin marka la joogo convex marka la joogo refraction marka la joogo muraayadeeda positive waaye goorma waaye marka la joogo convex lens marka la joogo ftayda negative waaye goorma waaye marka la joogo muraayadeeda concaveka ah concave lensy aragga bikaacada markuu yahay concave cagsi waaye waa isdaba maray labadoodii hej aydaada waa positive goorma waaye for upright image imagekeeda markuu yahay mid taagan markuu yahay hej aydaada waa negative goorma waaye inverted image marka ay tahay mid dabagadis ah ama qaliban marka ay tahay waxaan dhihi doonaa marka the formula qaacidada for which gives the relation between taasoo lagu heli doona xiriirada ka dhexeeyo the distance of object masaafada sheega ama fogaanta sheega from the optical center oo u jiro waxa la yidhaahdo xudunta aragga u jiro oo loo yaqaano do oo loo yaqaano and the distance of image from the optical center iyo imageka xudunta fogaan ahaan meesha u jiro xudunta aragga fogaan ahaan mana u jiro oo loo yaqaano di and focal length of lensy iyo dherer kulmiska oo uleeyahay bikaacada oo loo yaqaano f iskoolad ayaa waxaa loo yaqaanaa lensis formula qaacidooyinka ama qaacidada bikaacada ayaa loo yaqaanaa the lens formula qaacidada bikaacada for convex waxaa la yidhahdo bikaacada tuurta leh and concave lenses iyo bikaacada xoodan is the same as state below waa isku mid marka xeerkan hadda ujeedno ama formuladan ujeedno waa formulada aan soo baranay oo aan kusoo baranay waxa la yidhahdo reflection of light xeerarkii aan kusoo baranay waa reflection of light xeerarkii ama qaacidadii aan kusoo baranay waa oo ah one over do plus one over di equal one over f haddaan doona maxaan dhihi karaa waxaa la yidhahdo one over do plus one over di two divided by r ayaan dhihi doonaa isku mid ayaan u qaadan doonaa halkaas ayaan ku joojin doonaa casharkeenii casharkeenna afraad insha allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu